waxaad qalbigayga ka samaysatay mudul sal adag ku taagan, haddana ay ka buuxaan xiiso, farxad iyo ifafaale hami nolol cusub leh. ma og tahay xabiibtii in qalbiga uusan ogolayn inuu qanco haddii uu kaa waayo hawada ay nafta ku neefsanayso. iyo aamin macaanto, waan ku caanshaqay oon ku jeclaaday, weliba si xad dhaaf isla markaana ka ballaaran inta aadan ogaan karin. xaqiiqda aan qiyaastaasi u gaarin waxay tahay jacaylka dhabta ah ee aan adigu ku qabo. waan ogahay waa iga fog tahay, laakiin jacaylkaaga ayaa ii dhow. xitaa haddii aan si kasta isku dagaalno, waxaa ku baahan nafta oo daawo iyo dugsiba u tahay. mala socotaa macaanto in codkaaga uu ii furo sameecadaha maqalka dhagahayga ah. qalbi wadnahayga adiga ayaa ku siiyey, maadaama adiga uu kuu garaacayo ma awoodo in aan xakameeyo xitaa hal daqiiqo in aan codkaaga waayo. daqiiqadii aan codkaaga maqlo, farxad iyo yididiilo ayaa haraysa qalbigaygaan aragka lahayn ee adigu aad hoggaanka u hayso. qalbiga boqolyuu la ooyo, markaad joogto aan jeclaado hablaa kale bayrka yeesho. markaad joogto aan jeclaado hablaha kale bayrka yeesho. macaanto, waxaan kula dardaarmayaa in aan noqonno kuwii isku duuba oo hal hadaf iyo hal riyo in ay ku noolaadaan si farxad ka dheer tan bini'aadanka aan u samaysanno. ogow, haddii aan adigu ku waayo, waxay ila mid tahay in aan adduunyada waaye. xabiibti, waxaad ogaataa in hore loo yidhi dadka oonka caashaqa sababaha awaarsaday